بسم الله الرحمن الرحيم كلهم وناكسن دا وضيال ملول بقى جوكتان كسر دوادا برنامج كاني حق يا حقيقوات كدا وطان SSTV يا جيجيجا كابل وحان قيبتان كفا قدي دونا محاي وغردي غانتا هاي شعب كدولة ديغان كصوماليدا بوقشادة لفيلة يو إنا بي أحمد وكوتا مغالا دا قدي او أح حرونتا قبل كشابيلة وحاي نوفا قيدا يا وريا برا إلكعسة برسودو محمدو هذا ما سنتهي دوداشا وسلامينا تاريخ هو لحظة بشها أقصى سنة كلابادو كوني لبعتنك وحان أركي إني إلا شلي إن سوماليدا دولديانك سوماليدا براها برشدة أي آد أسو لغيين وألالاس إيو رزاري يا إيمانا يا مقاليدا قدي إيو طبعا وفتي مدحوينة دولديانك سوماليدا من سومالي استيت مصطفى محمد عمر وهو قابين إيو شلي إيو تغيها الكاسي سيو ناكسن ولو أركي يدك قارة أي لغيين إني هرداعو يهين رزاري توبيا وفتي وهو قابين إيو iyagana ku soo wajahan kulli maanta sida wararku aynu soo gaarayaan waa u baaqday ilaa hadda xogaha aan helayno inkastoo deerada dabcan mararka qaar kala gaabo inuu wax isbedelo hadana abi ahmed wara wasaaradda dalka Itoobiya inkastoo culaysyo uu ay ka haystaan qaar ka mid ah qoomiyadaha sida qoomiyadda Oromada iyo Tigreega oo iyaga la wada inay wada hadal ay wala galo abi mar walba ismaamulada Itoobiya qaar buu ama marti wuu booqdaa oo meelo ka mid ah wuu booqdaa markuu booqdo meesha uu tago madaxda iyo shacabka markii uu la kulmo waxay u soo bandhigaan cabashadooda su'aalaha way weydiiyaan iyagoo markaa danta guud fiirinaya laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya waxa uu dareemayaa waxas ama dhinacaas inay kaga duwan yihiin qoomiyadaha kale dhinaca kale qoomiyadaha kasta markaad fiiriso marka uu reesal Itoobiya ama reesal wasaaraha Itoobiya ka socdo uu ku tago socod ama socdaal ama safar shaqo uu ku tago su'aalo la weydiiyay cabashooda isoo bandhigaan wixii dhibaatooyinka markaas haysata ayay maartay isoo bandhigaan wixii ay doonaan in wax laga qabto ayay u sheegan maadaama uu isagu federaalkii uu ka socdo laakiin dhinaca Soomaalida markii qoomiyadaha kale loo eego waxa maadaa inay ka duwan yihiin oo sacab iyo mashxarad iyo maartay soo dhaweyn iyo qeyra jaban waxna caas ba iska la dhacaan laakiin lama xisaabtamaan abi ahmed iyo wasaaraha Itoobiya in ay shacabka Soomaaliyeed baahidiisa la hor dhigo cabashada ay qabaan ee dhibaatooyinka haysta jidad la'aanta waxbarashada tayada aan lahayn caafimaad darrada iyo maratay dhaqaalahaba iyo dhibaatooyinka maradiyanka jirta Soomaalida marka shalay diyaanka ku nool intooda badan baraha bulshada aad bay ugu soo qorayeen oo ay u hadalayeen booqashada Abi Ahmed ee uu ku tagayo magaalada Gudi ee xarunta gobolka Shabeel hadda su'aashu waxay tahay muxuu faa'iidaha oo u wada shacabka Somali State ee dhibaatada muddada ku soo jiray intii ay Itoobiya hoos jeedeen baan waxa weeye waxaan caafiyo qumana aan helin waxbarashada caafimaadka ama dhaqaalaha ama ismaamul dhisan tayale oo deegaan ka jira haatee abi hadii uu tookoliba dambu wataa si wanaagsan ujeeddo ayuuna kaleeyahay hawshan oo waa ognahay mar hore ay yimaaday markii la doortay xukuumadda Cabdixamuud Cabdixamuud inta meesha ka bixin markii abi la doortay waa u tagay magaalada Jigjiga markale xilligii xisbigii dawladdeenka Soomaaliyeed isbeddel lagu sameeyay iyadana waa u tagay laakiin maxaa isbeddelaha oo abi booqashooyinkiisa deegaanka uu ku tagay ay keentay ilaa hadda marka la fiiriyo ma muuqato wax isbeddel laha oo abi booqashooyinkiisa ay keenan mana muuqato mana arkaysid marka fiirso warbaahinta Soomaalida iyaga oo abi si toosa su'aalo weydiinaya oo cabashada u soo bandhigaya deegaanka dhibaatooyinka ka jirtay iyo hadda xaalka sida uu yahay sida uu ugu baahan yahay maartay in wax badan wax laga bedelo oo jidadka maartay deegaanka Soomaalida loo dhiso caafimaadka deegaanka wax badan laga qabto waxbarashada waxa weeye taay loo yeelo oo kar loo qaado marka wax badan marka Muuse iska bedelay booqashooyinkii uu ku tagay tan waxa moodaa marka la fiiriyo inay tulmila waliba ka duwan tii inay tahay shacabka marka dowladanka Soomaalida odayaasha dhaqanka wax garadka aqoonyahanka dhalinyarada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaanka ee Mustafa Maxamed uu hoggaamiyo waxa u yeela shaqo culus oo ah in abi la hor dhigo baahida deegaanka nooc ay dooniba ha noqotee inay hor dhigaan wixii cabashaa wixii dhibaatooyinka deegaanka ka jirta in la hor dhigo si dowladda federaalka ay wax uga qabato khayraadka deegaanka uu iska leeyahay ee dehin oo deegaanku maartay shidaalka uu aadka waxa weeye qani ugu yahay in waxa weeye deegaanka uu inta ugu badan waxa weeye uu iska lahaado maadaama Itoobiya la hoos joogo oo deegaanku 100% uusan helaynin oo wixii deegaanka wixii ka soo baxaa
لقيب صدق هذانا شعب كدولدان كسومالي ده وإن قيبت أوجبذا أما أنت أوجبذا سامي الشذال كإمارة معلش ديانك إن يجوا يشان واي ما إن مك الدلب علوس إمارة ديانك وحيد بعتها كجيت يوحى عبشة كجيت وإن الهرديكا وإن سؤال الويدية أنت وإيه ما دم حك بدري توبية يو إمارة النظام كجيت جري يديانك سومالي ده حتى حيث بدلو كوي مادي لقالهان عاف مادهان وحبرشاهان جددكي واتاي برا يدو انو اقناي ان رباتوين كجير دالك اتوبيا كعضونا دا اي وطان قومي داها قومي دا ورمدا يو قدود كا اي قبان قومي دا تكريغا محيطا اي سبب تحليغان ان كوكا ليفتي ابي احمد انو سفر كوي مادي دي دي اس ارتوا ريزواري هي دالك اتوبيا ودا سفر ملكس ووكوتا كراي وعلنس بجد يدو علي سيتشر يدير لك دبدي سفر او بحي او تري محوها اريتري او كريتي ان سفرنا واوتيكرا لكن ما كل فيريو ون كلي وان سفر شقوي وجدو ينقوني هنا وو حبارسين هاي ودمودد ارمهان مارتي شدالكا انو لحريرو ويابا كلا ددكو اي هذا الهيام وحكمي ده قدي وعاسمة دي دول ديانك سومالي هروي وهان جيتي اي هاد مارتي ان عاسمة دي دي لوغو سعريو دكا قار مكا عرتيك لدوان اي كبحين ايان براها بلوشادة او سومالي ده اياد وقدو دين او ايو اركين هاد دي عاسمة دي جي جي هاد لغا صور او ديب لوغو سعري وحاوي قدي ان جي جي اي تدي دير لباو قلت اي نقون دوتو مركا دكا قار وحيو اركان ان عاسمة دي لو دا ايو جي جي لكن قدي ماموس قوني اها لسي مادام اي عاسمة دي ديانك هوري اي هان جيتي هادي ابي بوقشديسا اي نقطو ميد بقولكو بقول او تو غدي waxa dhici karta waxyaabaha la hor dhigo doona inay kamid noqoto arintan laakiin isaga shaqo u taala ma ahan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulkooda ayaa u taala oo ya xisaabtu mucaaradka ama dadka dowlad deegaanka Soomaalida gudaha ma ka fiir ayaa u taala iyaga caasimada magaalada ay ka dhigayaan abi isaga waxa weeye malahan waxa weeye waajibaad يا مارتي فرقلن وكل سمين كرا وكل ده كرا عاصمة ده هالكان غير هالك هالكية لكن ما دام رزولي ده كوي هاي وحي مارتي تلاع وكل يرن كرا ما هي وقت لقنت السؤال شو يقول رئيسي هذي عن حوار سيرها دجوجنو وحوين أو قمن أما في عن أو نع فيها ملا تعبان كرا أو أي وقت لقنت هاي شعب كسمالي استاد بوقشة أبي مجرب ما كلا فيريو بوقشوا ينكي هري وكل ما دي ديان كسمالي ده iya sidii ay san jireen wax maaratay booqashooyinkiisi ay soo kordhiyeen oo deegaanka wax isbedel ah lagu sameeyay markaan eegno waayo waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka baysha dhaqaalaha ma fiirno wax isbedel marka booqashadiisa wax weyn oo Soomaalida ay uga dhigantahay malahan laakiin waxay uga dhignaan kartaa waxay nacfi iyo maaratay mid mira dhalab booqashadan abii ay noqon kartaa shacabka Soomaalida state marka iyagu isaga la xisaabtamaan ee ay dhahan rasuulay Ethiopia ayaa tahay isbeddel ayaa ku timid maxaad waxa weyn ugu soo kordhisay dalka gudaha maxaa ku soo kordhisay dhaqaale ahaan caafimaad ahaan waxbarasho ahaan jidadkii iyo laamiyadii maxay shacabka Soomaaliyeed ka faa'iideen maxaad u wada maxaa cabashooyinka iyo dhibaatooyinka deegaan ka jira aad ka qaban kartaa ee waxa weey dadku ay martabashooyinka ay qabaan maxaad noo wada marka ay saa ula xisaabtamaan yey uga dhignaan kartaa booqashada abiye mid midar dhalaha oo shacabku ay wax ka faa'iideen kara hadiis laakiin isla xisaabtan iyo su'aal la wadiin cabashada loo soo gudbiyay ay noqon weydo loo saacbatoo dirban loo garaaco abiye maadaara daryeelay hadana iska laato laakiin soo lama oran karo waqti haadirkan waxa la joogaa waqtigii ay su'aalaha soo dhan weydiin lahayn talooyinka aan u gudbinay maamulka iyo shacabka Soomaaliyeed sid baba ahba in su'aal la weydiiyo abiye axmed deegaanka ku qotoma waayo deegaanka Soomaalidu yimaaday ki oromadan muuntagin ku kalna muuntagin deegaanka Somali state ayuu yimaaday deegaanka Somali state hadduu yimaaday caasimadii qadiimiga ahayd ee deegaankan uu yimaaday waa xilligii su'aalo fara badan abii la weydiin lahaa shacabka deegaanka Soomaalida intii ay Ethiopia hoos joogeen dhibaatooyin aad u fara badan oo baaxad leh oo maskaxiyan xitaa waxa weeye ah bay yaal gaarsiiyey dhaqaale qoomi deegaanku ma lahayn dhaqaalahooda waxa weeye dadka deegaanka Soomaaliya lagu dagaalamay jiray ee ciidanka deegaanka iska lahaa ka dadka shacabka deegaanka lagu dagaalamay jiray kuwa federaalka dadka deegaanka lagu dagaalamay jiray lagu leen jiray waxa weeye dadka iyaga la isku dili jiray la fageel iyaga la isku jibaal dhaa dadka deegaanka iyaga la isku dili jiray maamul iyo maartay shacab ahsan mucaarad iyo maartay marka maadaama in badan dhibaatoas lagu soo jiray
oo maskaxiin xitaa shacabka deegaanka Soomaalida loo gumeysay iyo xitaa maamuladii Soomaaliya iyaga iska way ahaayeen niman iska lugumeyso waxay rabaan laga sameeyo oo wixii maartay iyaga lagu amroon sameeyay hada waa xilligi la dhihi lahaa enough is enough dhibaatooyin kasoo daalay shacabka Soomaaliya isteed waxay diyaar u yihiin in iyaga ay si madax banaan ay isu maamulaan oo shaqooyinkooda ay qabsadaan inkastoo Itoobiyaan hoos joogna haddana in aan wax faragelin maamul iyo maartu wax faragelin shacab dhaqaale aan lagu sameynin qoondada ama arti miisaanada dowladanka uu iska leeyahay ay noqoto mid la kordhiyo kor loo qaado maadaama shacabku uu badan yahay dhibaatooyin fara badanna ay soo mareen loona baahan wax badan in la kabo wax badan oo horumar ahaan in lagu sameeyo waxbarashada iyo caafimaadka meelaha ugu liitay ka mid tahay wadooyinka iyo jidadka laamiga iyagana meelaha ugu liita ayaa ka mid tahay intaas oo la sameeyo oo la tayeeyo waxbarashada caafimaadka iyo jidadka wax badan bay ka bedeli kartaa dhibaatooyinka deegaanka soo jiray kabid bay noqonaysaa haddana in maarta deegaanku ula jaanqaado caalamka intiisa kale iyo deegaana soomaalida iyo itoobiya kale tayo ee xuquuqoodii u dagaalamay shacabka dowladanka iyo soomaalida iyo maamulkoodaba iyo maarta xisaabta mucaaradka waa xilligii markay u istaagi lahaayeen in abiyi su-aalo badan la weydiiyo cabashooda loo soo bandhigo shacabkana loo sheego in dhibaato fara badan muddo ay kusoo jireen haatan ay kasoo daaleen ayna diyaar u yihiin hadda in itoobiya cusub ay la jaanqaadaan caalamkana ay la jaanqaadaan waa cusubna uu u beryey dhibaatadii lasoo maray iyo culayskii gumaysigu ay kusoo hoos jireen muddana inaysan hadda sii xamili karin culayskaas oo maskaxiyan loo dhibaateeyey shacabka maaratay soomaalida hadda aysan diyaar u ahayn una baahan yihiin inada nolo cusub iyo maaratay jawi cusub ay galaan horeyna ay u socdaan yeeshaana maamul tayale oo dantooda ka shaqaynaya oo tagaarka aan fiirinin itoobiyana si waafiyaha oo sharciyanaha oo maaratay geesinimo oo ilbaxa ula xisaabtamaya xuquuqda shacabkana kasoo dhicinaya noocay doon waa noqota haddee noqoto xuquuq federaal kaga maqan iyo haddee noqoto mid waxa weeye deegaanka gudihiisa oo waxa weeye dhinac kalete loo lunsado waa tahay ma waxa uu ku ekaan doonaa keliya magaalada goday mise wuxuu booqan doonaa guud ahaan deegaanada DDS ilaa hadda faahfaahin lagama hayo laakiin kolleyba booqashadiisu ma noqonaysa mid waxa weeye sidii horeba loogu yaqaanay magaalooyin uba booqdo ay howl culus ba u taala culaysa fara badan isaga way haystaan marka waxay noqon doontaa booqasho uu meesha ku yimaado ujeedooyinka marka isaga uu leeyahay ee gaarkaahana markaas halkaas uu maartay uu ka fashado kadibna waxa uu dib ugu laabto marka waa dhici kartaa inuu jigjiga sii maro oo madaxda maamulka ay israacaan haddii uu yimaado oo boqolkiiba boqol ay rasmi noqoto booqashadiisa waxaa kaloo dhici karta inuusan caasimada deegaan gaarin oo godi uu ka laabto oo waxa weeye uu dib ugu laabto addisababa iyo xarunta waxa weeye federaalka waa tahay aada ayaad u mahadsan tahay wariye bare ilka cadse intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeeni xog iyo xaqiiqo inta aan dib ugu kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu